Ethiopia ayaa ku gacan saydhay qorshaha ay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqleysanka ay ku doonaysay in maalinta Jimcaha ay ku qabato dood gaar ah oo lagaga hadlayo xaaladda xuquuqleysanka ee dalka Ethiopia. Wasaaradda Amuuraha Dibadda ee dalkaasi Ethiopia ayaa sheegtay inay ka xuntahay talaabada ay hay'adda xuquuqleysanka ee qaramada midoobay ku doonayso inay ku qabato kulankaasi. Dawladda ayaa ka codsatay dawladaha xubnaha ka ah hay'adda xuquuqleysanka ee qaramada midoobay inay diidaan oo aysan u codayn kala fadhiga gaarka. Waxaa lagu doonayaa in golaha diirada saaro inay si degdeg ah baaritaan loogu sameeyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqleysanka iyo tacadiyada TPLF ay ka geysteen gobollada Canfarta iyo Amxaarada, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay dalka Ethiopia. Golaha xuquuqleysanka ee qaramada midoobay waxa uu sheegay in kulankani gaarka lagaga doodi doono xaaladda daran ee xuquuqda aadanaha ee dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia waxa ay shaacisay dabayaaqadii bishii Noofeembar guddi ka shaqayn doona baaritaano la xidhiidha tacadiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ka dhacay gobolka Tigray. Shalay ayay ahayd markii Mareykanku uu sheegay inuu aad uga walaacsan yahay warbixinta ku saabsan tacadiyada la sheegay in ciidamada Tigray ay ka geysteen gobollada Amxaarada iyo Canfarta ee dalka Ethiopia. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Mareykanka, waaxdu waxay ku boorisay dhammaanba kuwa huwaysan inay joojiyaan xadgudubyada ka dhanka dadka rayidka, waxaana ay ku boorisay maamulku inay baaritaan ku sameeyaan eedeymahaasi. Toddobaadkii hore hay'adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan ayaa sheegtay in ciidamada Tigray ay si kooban 10 qof oo rayida u toogteen. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo tayo waa telesom. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.